magaalada caasimadda Hargeysa waxaa si habsami leh uga socday ciyaaraha koobka horyaalada Somaliland kaas oo ay ka soo qayb galeen dhamaan kooxaha ku soo kala guuleystay koobka gobolada dalku koobkan oo maraya meel xasaasi ah waxaa isku soo haray afar kooxood oo ka kala socda kooxda asluubta gobolka Sool oo ka socota magaalada Lascaanood kooxda Gaashaan Gabeele oo ka socota magaalada Gabeele kooxda Godir Gabeele oo ka socota magaalada Gabeele kooxda Gaashaan Hargeysa oo ka socota magaalada Hargeysa tartankan waxa maalgelintiisa bixiyay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi isagoo xaligana ka jiray furitaanka koobkan kuna dhiirigeliyay ciyaartoygii ka soo qayb galay inay ka dheeraadaan qabyaaladda iyo balwadaha ciyaaruhu waxay ka mid yihiin meelaha ugu wanaagsan ee qofka lagu carbiyo hawl kasta oo jirta oo la qabanayo qofka ciyaartoygu u bartaa sabrku u bartaa adkaysigu u bartaa go'aan qaadashada lagu bartaa dulqaadka lagu bartaa hawsha lagu bartaa ciyaaraha Soomaaliland ayaa sanadihii u dambeeyay sameeyay horumar aad u ballaaran oo dhinaca ciyaartoyga iyo kooxaha ahba taasoo ugu wacan tahay in wasaaradaha dawladdu qaataan mas'uuliyad dheeraad ah iyagoo sameeyay koox ku ciyaara magaca wasaaradaha dalka kana dhisan gobol kasta kuwaasoo ku mushahar qaata magaca wasaaradda ay u ciyaarayaan dhinaca kale waa markii koobaad ee Soomaaliland laga ciyaaro waqti habeenimo ah taasoo xiiso gaar ah u yeeshay koobka ka socda caasimadda dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka mahad sheegtay in xukuumadda Soomaaliland u hirgelisay inay waqti habeenimo ka daawadaan ciyaaraha aniga ka socda taageerada dawladda hoose ee degmada Ceerigaabo magaalada madaxda gobolka Sanaag saacadda 8:00 iyo barkii habeenimo jawi degan baan ku jirnaa maxay ahayd si nabadgelya garoon aad u qurux badan oo la tartami doona garoonkii qadar koobka adduunka ka socda Hargeysa Stadium Hargeysa Stadium oo soo maray marxalado aad u adag oo ay ku adkeed ciyaartoyga inay ku ciyaaraan si raaxo leh ilaahay mahadi maanta Hargeysa Stadium waa ka duwan yahay sidii hore waxaana markiiba indhaha ay la dhacayaan quruxda garoonka farxadda ciyaartoyga iyo daawashada oo ay ku raaxaysanayaan waqti habeenimo caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa hallankaagu waa hibo sharaf kugu hago gane ciidad waa hodan aad ku haqabeeshe waa